dad badan baan meelaha ka ilaahay Soomaaliya xornimo ay qaadan hayeesay ay war cadeemaha halkii ka mareysa marka UN maanta ay tiraahdo Yunus Soomaar xafiis u sameeyay oo Hargeysa way ka mitay kaasi ka been sheegtay markii sikinkii la gaaray waka wakiilki Talyaanigu saxayay wuxuu markii la gaaro bartaas ku cadeey qof kasto dareenay inuu dhiibi karo akhri kara marka la gaaro 12 ka habeenimo minutka magacii Soomaaliland Italian transition wuxuu isku bedeli doonaa magaca Soomaaliya xafiiska Yunus Soomaa maanta ila taas sheegayso waxaad moodaa waa xafiiska aad keenay noocaas boqolkiiba boqol meel walba washeyna waxa dhacday maalin inaanu aniga iyo Rashiid madaxweynaha kulanka dalbanay waxay ahayd sanadka sanadkii horeysay annagoo dokumentigan oo fara badan hayno su'aalo badan isweydiinayna ayaan madaxweynaha kulanka dalbanay madaxweynuhu si fiican buu noo qaabilay oo noo yeeray aniga iyo Rashiid iyo madaxweynuhu meel badan fariisanay madaxweynaha su'aalo badan baa weydiinay madaxweyne cadeyntaneeg waayo bay waxaanu dhacayaan aba maanta wali dalka madaxweyne ka madaxweynuhu horta si fiican buu noo garaabay wuxuu noo sheegay in macluumaadka aanu keenay kula xisaabtamay cidda caalamka u sheegatay u timaada ama dawladda u sheegata ee isku dayda inay Soomaaliya ku ladho magacan Soomaaliland boqolkiiba boqol qofku marka uu waxaan u soo jeedo ee uu danaynayo macnay la yeelanaysa dadkan xitaa kula garanaysan karaan tusaale meesha Soomaaliya la yidhaahdo waxay Soomaaliland kaga duwan tahay waa sharcigaas waxaad maqasheen Talyaaniga in dagaalkii labaad uu laga guuleystay in lagu qasbay inuu wareejiyo xuduudihii dadkii uu gumaysan jiray Soomaaliya ka mid ahayd xaq la yeeshay ka noqotay wakaa isagoo u dhiibaysa Soomaaliya u dhiibaysa inuu isagu wakiil ka noqdo iyaduna xaq la ka tahay waa transition ku markay galeen waa kontonkii waa dastuurkii kuwada Soomaaliya yeelato waxaa lagu yidhi dhulkaan kuu dhiibeen iyo dadkaas dowladnimo gaarsi qodobkiisa koowaad markaad akhrido article 1 waxaa lagu yidhi wakaa dhulkaan kuu dhiibnay Soomaaliya xad buu leeyahay dhulka Soomaaliland British leedaa kuma jiro inta lagu dhiibay lagu soo dhistay dowlad halkaas ku cadahay muddo 10 sano ah dowlad ma gaarsiin waxa sidoo kale 19-kii waxay dalbadeen in hor in yar hore loo soo yara dhigo oo laga dhigo dheedka 2 July ay dalbadeen maalinta ay madax baxaan qaataan baarlamaanka ugu horeeya Soomaaliya 1959 cod ku soo baxa ee dib aan cadow doorta ka shaqeeyay xeer baan saxiyeen sidoo kale wakiilkii Talyaaniga saxiyay xaqlihii UN dib loogu celiyay UN waxay soo aqbashay in maalinta 2 July xornimo qaataan bartaas ay ku aqbashay waxay ilaahdeen maalinta 2 July la gaaro magacii Soomaaliland transition Soomaaliya Italy transition wuxuu isku bedeli doonaa magaca Soomaaliya markii sikinkii la gaaray waka wakiilkii Talyaanigu saxayay wuxuu marka la gaaro bartaas ku cadeey qof kasto dareenay inuu dhiibi karo akhri kara marka la gaaro 12 ka habeenimo minutka magacii Soomaaliland Italian transition wuxuu isku bedeli doonaa magaca Soomaaliya xuduudii galay transitionka ee magaca loo bixiyay iyo goortii isbedelay iyo magacu isku bedelay halkaas ku taala dad badan baan meelaha ka ilaahay Soomaaliya xornimo ay qaadan hayeesay ay war cadeemaha halkii ka mareysa marka UN maanta ay tiraahdo Yunus Soomaar xafiis u sameeyay oo Hargeysa way ka mitay kaasi ka been sheegtay qoladii kale dowladda ku canaanna ee wali wasaaradaha fadhiya on madaxweynaha loo qadigu sheegay war waxa tilahaada waxa la qoonsanay xeerar kanuun simbalistaan marka warqad qoreysaan
حقورينا كوبي سجاشن كيا قورينا حقورينا إلالي ملح بنا عندنا ده إلالي وحلا إلى هذا حقوق ذا بلادن كيا حصل جميلس ورحاقك فلس حيرك كي عاقك وقله حتى يوم كنا حقوق ربيتان كيا إلالي ده ربيتان كان قدو شرعي كور ملك كور شرعي شرعي عارف قدو كور مريم عدبي العلسة قدو شرعي هو قاسم الغني ده مركب بقول كيا بقول يو أنت وينه قاسم أنت وحاي السحيح عين ساعدت بالدشي النجرة يوصل عسكر السكور فديو أي تري ورسو مال اللان أي لم يذو ما أنتوا حين قلتها مس عكرتها يين هشيسك أو عادي مركب شلي كل جيل يسوا مال جاي أنا ما قاعد سمال لاستا حد جمع ذحوي المال ده يتولد وهاللي يتوبي شرعي عالم يجاه كنت بعد ذحوي ذا سمال لان ورمالين تيجوا سمال لان يمني شرعي عالم يهشيس عالميا وذا جيل نبقو سهلة حدود دا شرع دركة كما يتطلب إذا شرع كسر مسكوت دين سلاكي محيو سمعين وحي شرع قال قول شيء جي أي الله ما أدري عم صحيح ساسو شرع درك كل نقدر تيجي سكن هيجي سكن صومالي صحيح بقول كل قصص شرع درك كل نقدر مرة واضح كل نقدر يا قرآن كان يونس صومال شيء قتها صومالي نور شيء قتها حفيز كان مالتي الأساسي حفيز كان مالتي الأساسي واحد عضي واحد شو جاي الله يسقى عشان كي واحد نيكيو برجع أفريقيا وقابل سلام جريسكا ومعلومات كمان له صبر ديك دانو يو أنتو ورقد وغرق كوري حتى دولة دنتي إسياد بالرجع مين جاي واحد كده دنتي الله بده الله بده بنان ومنين جريسك ميسن شري منا تلي عارك ميسن شري حتى حفيز نسيسه وحاول صار دستا حفيز يكون مديسين حديك الله حفيز صارس لما دستير يوانتو يكون فشلانتي هل حفيز بعد دستا سوماليا تاني كه لما ما قاعد يقولوا كل مكرتها مركز سوماليا ما صو ما قاعد سوماليا بيكون من سبتر وحكوي مكرتها يكره ما قاعد سوماليا ربابك هل قوم رصنا ذا به لكن ما قاعد سوماليا كم أي مكرتو يلا هروق إحنا برتاكو عدس يو بقول كيو بقول بين تبادلنا لجوع العليا تدبر رومي صندونا سلاكي وعليلي وأنا أقول لها هذا هو بعدي أنت أسكت دوبي بين كبر سيد الله ما أضرف محيرون الدعاء تري ما أنت حل قرال وحاس الشيخ محمود يبار لما كيس يد ولدي أي توبي عالم ككل كرنا خسر كرتون أي أرن كرتون وحن شرع جاس عالم يقابل توبي يجيبسي ما تشرت ولا مسهليو بقولك بقى بده حبراني الصومالي يكون العلبي يكون العلبي بده حبراني الصومالي حلا يلاليو بده حبراني الصومالي حلا يلاليو daanu madax banaani ko horeeyso caa waan barta u fadhino 26kii juuna ayaa man haystaabay xaq ka soo galaa waliba adduunka haday waxan wax macna la haysayna wuxuu beenta idii sheegayay waxay oran lahaayeen war heshiiska midow ee ixtiraam war xitaa mu oran karaan hal eray mu oran karaan Soomaalinimada ilaali waakiin Soomaaliba ku nool intuu mool ka dhax qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud ku yaala كيا عوري وحلا هلا يا صومالي ذا صوماليا لما هلا يبوري صومالي ذا كيا هيك وكذا قابل مركا بنتي ورت صومالي إنك قلت كجلوس بن بلا أساسني بنتي إنك نجس إنك وصبي إنك صوماليا مركا صومالي ريبوبليك سميري إني وبنتي الربيع حذاء لقى تلاو أدوك إن بدن بكون دوخي وحين دورينه وحلا هذا ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يا دون كبعد اسكو دايداي ان خودا واخ كبدشا واينغا سوماليا وحاينا سميناي واخ لوران جيري انتينو كغودبنو وحاو لدا ان داهنو الا احمد غري وايتوبيا دول علميه بس لو قالو دحباي ايتوبيا حيتان واخ جيران ها قولدان دد ديغان ديغان بي هي دولت ماي لهاي وحو ماي لهاي وحاي لاميديين ددكي افريكه ييشيه يده ودبدا كلا يورتي كدحباي السيستم كان حدوده كل نقطة دولة. مركز شرعيين عالم كهوجان سمان.
waxa la soo istaagday axmed guray u dagaalamay mooyaanay nin loo sheegay kale inuu axmed guray dowlad haa meel xukumay 3 sano 4 sano 5 sano taa uu ku shaqan ma jirto taariikhda waxa loo soo gelin baralba oo loo soo booday waxay hayd in axmed guray lagu qaato dhulkaas ama xudaha laga talaabo tusaale intaanu gumeys ugu dhicin koor halka waa la isku haystay ta taariikh dib u raacdan waa la isku haystay bartan ama boqortooy kristana ha noqoto ama ku muslimaha noqotee dagaal uu baa socdo adduunka la qalfiyaxanay laakiin maanta waxba isbedelayo bari iyo galbeed afrika meel walba waxa lagu odhanayaa sharciga caalamiga ilaali sharciga caalamiga maxaa ka ka xuduudaha maxaa loo ka dadka loo aqoonsay imika xitaa wax walba in isbedel xayda cadaynaysa intuu nisood wulu ku odhanayaa markuu si loo fahmo wuxuu ku odhanayaa waxaana qoladii kenya waxaana qoladii ethiopia waxaana qoladii ingiriiska ilaa dowladda ingiriiska uk waa la xakameeyey xad bay leedahay meel aan adduunka la xakamaysnayn oon xad lahayn ma jiro boqolkiiba boqol adduunku wuxuu isku fahmaa maanta hal luqad oo ah dalkeebaad ka socota yaa muwaadinu tahay dal hebel haddaad intaa ka jawaabi kari weyd cidda kulama hadlaysa haddaba innagoo hadh cad saa u taagan baa 26kii juulay nagu wareejiyey oo madaxbanaanida laynoo dhiibay mararka qaar 89kii qoraallo ay iswadaarsada dowladda cigaal iyo dowladda ingiriisku waxay ingiriisku soo jawaabiyeen halkaad geyseen isweydii idinku xandisiinay dowladda cigaal baa lagu leeyay marka boqolkiiba boqol qofku hadday wax ka maqan yahay in dib hadday wax kaa lumaan iminka qofku dib inuu noqdo wixiisi doonto oo dib u raadiyo ayaa waajiba hadduu hore u socday inaanu helin baa dhici karta marka waa tababta lagu kaliftay dib u noqono taariikhdeena ka soo bilowno ka hor wax walba aad u maadsantiin.